axmed madoobe madaxweynaha maamulka jubbaland waxaa ka go-an in siyaasadda uu kaga adkaado dowladda federaalka soomaaliya madaxdeeda oo ay ku kala tegsan yihiin arrimo la xidhiira habsamou socodka dowladnimada dalka waxaa xalay xaruntiisa madaxtooyada uu kula kulmay xildhibaano iyo senataro ka tirsan labada aqal ee baarlamanka federaalka soomaaliya kuwaasi oo jubbaland ku matala baarlamanka federaalka somaaliya ayuu ugu sameeyey qaybtii ugu horreysay ee xildhibaanada labada aqal ee ku sugan magaalada kismaayo isaga oo la qaatay kulan hordhaca madaxweynaha jubbaland axmed maxamed islam ayaa ku casuumay xildhibaanada jubbaland ku matela heer federaal la tashi guud oo ay ka yeelanayaan arrimaha federaalka iyo sidoo kale maamulka jubbalan waxaa sidoo kale ka qaybgeli doona qaybaha kala duwan ee bulshada waxaana kulammadaasi looga arinsan doonaa xaalada siyaasadeed ee dalka kulankii xalay ayaa si weyn loogu gorfeeyey ajendayaasha hor yaala kulanka muhiimka ah ee wadajirka kaasi oo dhici doona inta lagu jiro toddobaadkan axmed madoobe ayaa kaga mahad celiyay xildhibaanada labada aqal sida ay u ajiibeen casuumaaddiisa ku aadan shirka wadatashiga aayaha jubbaland iyo federaalka xildhibaanada iyo senatarada ayaa dhankooda ka sheegay shirka hordhaca ah inay diyaar u yihiin kashaqaynta danaha jubbaland iyo dantaguud iyaga oo ku ammaanay madaxweyne axmed madoobe go-aankiisii shirkii golaha wadatashiga qaranka tani waxa ay bilow u tahay dagaal siyaasadeedka axmed madoobe ee ka dhanka ah madaxda dowlada federaalk soomaaliya axmed medoobe ayaa qorsheynaya in maamulkiisu qabsado doorashadiisa islamarkaana bilaha soo aadan la dooran doono golaha wakiilada iyo sidoo kale tan madaxtooyada waxaana horay uu isaga baxay shirkii golaha wadatashiga qaranka ee lagu soo gebagabeeyey muqdisho kaasi oo ay ka soo baxeen qodobo ay qayb ka tahay in dhammaadka sanadka soo socda dowlad goboleedyada laga qabto doorasho qof iyo cod waxaa sidoo kale madaxweynaha jubbaland uu saluug ka muujiyey ka maqnaashiyaha shirka golaha wadatashiga qaranka maamulka puntland oo madaxweynaheeda ay yihiin saaxiibbo siyaasadeed aada isugu dhow sannadihii ugu dambeeyey haddaba la arki doonee waxaa ka soo baxa shirka wadatashiga ee la filayo inuu ka furmo magaalada kismaayo iyo fariimaha laga diro shirkaasi kuwaasi oo quseyn doona jubbalan iyo federaalkaabka dahabalas oo lagugu samey habkii ugu casrisana waxaad hadda halmeel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahabshiil guruub adigoo isticmaalaya ablikeshinka dahabalaas oo adeegyodheeraada lagugu soo kordhiya dhahabalaas habka ugu casrisan e aad ku maamulan karto lacagtaada